xiriirka ciyaaraha judo-ga ayaa waxay daafureen horyaalka tartankan iyadoo ay ka qayb galayaan ciyaartoy fara badan. Waxaan rabnaa ciyaarta inaan idiin furno, saacaddan laga bilaabo waa idiin furantaa anoo ah xiriirka guddoomiye ku-xigeenka xiriirka judo-ga. Bismillaahi raxmaani raxiim, toofiq Allah nu waafajiyo, sidaan isugu nimid Ilaahay toofiqda nu waafajiyo. Ciyaarteenina saasay noogu furan tahay, billaahi toofiq. Horyaalka judo-ga Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah halkan ugu furmay, iyadoo furitaanka ay ciyaarayaan ilaa iyo 6 ciyaaryahan. 3 kulan ayaana loo kala saaray, 3 ka mid ah way haraysaa, 3 ka midna way soo gudbaysaa, iyadoo maalinta Khamiista la soo gabagabeyn doono horyaalka judo-ga oo maanta si rasmi ah halkan ugu furmay. Dareenka aad u fiican, alxamdulillah. Kulanka dambe inaan guuleystaan rajaa insha Allah. Mar badan aan ka qayb gali jiray, laakiin markaana ku guuleystay alxamdulillah. Isbeddel noocee jira xilliga hore iyo hadda? Isbeddel waa almiintada hadda xoogaa wax ku kordhiya alxamdulillah. Isbeddel saas inuu ku imaada rajaa. Walaahi mar walba ciyaadii mar la isku imaado ciyaar, marna waa in lagaa badiyaa mise waa inaa badisaa. Natiijada hadda helayna kulli waan ku faraxsanahay. Ciyaarta sideedaba mar walba markaa dhibtooto unbaa dheefta helaysaa, soo maaha? Wuu dhibtooda asagaa iga guuleysto, waana ku faraxsanahay. Maasha Allah. Wallaahi muddo badan hadda kuma jiray, laakiin hadda inta yaraa dhiganaayo wallahi waxba ma dhaama inaan sanada dhiganaayo ama sanadii ka badan inaan barinaayo. Ayaa bro maxamed cali cabdulle macalin afey wuxuu ka mid yahay macalimiinta tartanka judo-ga. Macalimuhu, marka hore kusoo dhawow Star Sports, waxaa nooga warbixisaa tartankan iyo weliba maanta furitaankiisa. Horta ilaaha ku mahadsan, awooddeena ma aha, waa ilaahay awooddiisa insha allahu tacaala. Cayaarahan waxaan bilaabay anigoo jira 8 jir ah, haddana waxaan kusii dhawaan lahaa ilaa 52 sano. Waxaana jecelnahay insha allahu tacaala, maadaama aan hore u barnay jiilka soo baxaya annagana inaan ugu faa'iidayno insha allahu tacaala. Goormaa ugu dambeysay in Soomaaliya lagu qabto? Wallaahi waxaa ugu dambeysay 2022-kii, hadda aw sanadkana bishii 10-aad. Khabaran haddaba dib u soo celiseen dadka ka qayb galaysa ma u leeyihiin aqoon ka qayb galka? Ardayda aqoon waa u leeyihiin ardayda hadda ka qayb galaysa, oo haddartan qaarna waa u diyaarsan yihiin, qaarna haddaan u diyaarinayna insha allahu tacaala. Sharciyadiisa maxaa ka mid ah? Sharciyadiisa waxa waaye in la ilaaliyo macnaha ardayga markuu sameynayo fanka, ugu yaraan 190 digrii camal kor laga wareejiyo, inuu yaqaanaa dhicista dhulka uu ku dhacay sida uu dhacay. Isaga iyo legdanka farqi noocee u dhexeeya? Waxa u dhexeeya dhicista, in horta awalan qofta marka ugu horeysa waa inay bartaa habka ay u dhacayso, si maarata isku difaaci karto haddii dhulka ay ku dhacdo ama meel dhar xataa ay ugu soo dhacdo.